وفتي هو جميل وزيرك وزارة ورفع فين تدقى كي وعي جلنا توايك هو هلني إن سكدوا هو وزارة أريمه جودها هي تمريد الصومالي لا يسرع كل كتر صنع عيدا كقرن كي بليس قايبت مينوي كقرحة يمامل كهير قبل يهير مو تاسي أيو تجدد وعيهات لو قيك صوير مي دجانة دارمو أكويا لا وقوي جبيل تاسي أيك وربحين هليكوبتر بامبو كسوديسي هذا لذو دينه وح أيه لبدي على ذات كسود الحلقة كونفورت اللي جحت الحلقة أمبر كي كسود عل ee halka marayaan xafada oo agteeda bay sii daayeen de waxaan anagu garanayno ololaya wixii ololayay de arga gacmo lagu sameeyo caruurtii iyo magaranaysa wixii de dumar dhulka joogay xasaska la kala wada galay oo arga gacmo ba horta sida runta anagu dhacay ma garan karna anagu waxay ahaayeen geedka qudhaca waa bay ka hooseysay baarkiisa inaysan u dhin cabirashad moodsi si waxaan arkinay waxay ahayd meel maqaaxiya ayaanu fadhino qarkaas dabadeed markaa waxaanu aragnay waxbay soo riday qiiq iyo olol samaynaya xaafadan halkan imikay nooga muuqata ayuu waxaasi ku agdhacay marka xaafaddu ku dhacay baanu isnidi markaa dabadeed markaa xaafaddii oo iska nabad qabta baanu nimid dabadeedto markaa wixii baanu deestaa u eegno wixii u wada qashinaanu meeshii oo biyaha dhexdooda ku dhacay baanu aragnay saraakiisha bileyska ee gobolka gabiley iyo saraakiisha ciidamada qaranka iyo bileyska ee qaybta miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa iyana ka warbixiya walxaha ay arkeen iyo qaababka kala duwan ee loo baadhi doono hawshaasi waa diyaarad militari wey oo tuuftiiray markaa warbixintooda kolley waa warbixinay halkeen markay wax ku riday saddex waxbay rideen saddex bay rideen markaa dagaalka way loo soo sheegeen anaguna maamulka ayaanu gaarsiinay kolley ilaa toban maalmood bay socdeen oo istima jooga waa laba diyaaradood waa saddex diyaaradood saasay u socdaan laakiin waxay ridaan waa markii kubadu wax dhabi way ka dhaceen lama fudaydsan kara dee laakiin mushkilad weynoo dad iyo xoolo wax yeeshay ama biyihii saraysay inooma muuqato markii aanu eegnay wax way dhaceen dadku wuu argagaxsanyay calaamaadna waanu aragnay waxayse u baahan yihin waxani laboratory in la geliyo dib loo qaado laakiin waanu haynaa waxay tahay waxaan meesha ka dhacay inteedii badnayd aqoon baanu leenaa waanu garanaynaa hadda gudaheega joogay may dareemin laakiin cidhifyada magaalada laga dareemay diyaaradahaasi runtii dhaqdhaqaqooga iyo warkooga muddadan dambe waa taagnaa laakiin ficilkii horreeyey ee ay sameeyaan waa ficilkan aynu hadda u joogno deegaankan daarimo dooxaasay soo daba ka geleeyeen waxna waa rideen wixii ay rideenna waynaga raadkiisa arkayna inkastoo aynaan arkaynin wax weyn oo ama deen madfac ama gantaal ay rideen oo dee dhulka waxyeelay laakiin waxaa qiiqa iyo ololka sameeyey ee fiirdka sameeyey bay rideen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda soomaaliland maxamed muuse diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guuri barwaaqo ayaa iyana fariin u diray bulshada deegaankaasi warbixinteen waxa ay ku koobnaanaysaa way nala joogaan taliyayaashii labada ciidan qaran hadday boliiska tahay hadday militariga tahayba hawshan laynoo soo raaciyey waa xogta aynu halkan ka hela waa la noqon doonaa baadhisteedana kolley waa la heli doonaa haddii la yidhaahdo waxaa aynu u baahan nahay bar waxyaabaha sidan oo kale u dhaca wixii rasmiya la arko in warbixin lasoo siiyo muxuuaha mas-uuliyiinta dalka ayay u baahan tahay sidaa imikaba noo siiseen aad iyo aadna u mahadsantahay wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda somaliland oo ka hadlay hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa geeriya ama dhibaato la taaban karo oo dhacday oo deeradahaasi geysteen ma hayno idinkuna namaydaan tusin hase yeeshee wixii qarxyadii ka dhacay waynu haynaa waa la baadhi doonaa falcelintana waa laydinku soo maaratay celin doonaa waxaase hadday yihiin saameyn muddo dheer laga yaaba inay qaadan doonto inay deegaanka waxyeeli karta iyo in kale sidaasaanu ku wargelinaynaa madaxdii tallaabadii habboonna waa lagu qaadi doonaa waa la ogaan doonaa halka ay ka soo kaceen cidda lahayd iyo ujeeddadooda intaba waa lagu dadaalayaa idinkuna aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay ugu feejigan tihiin dalkeenna iyo dhammaantii dhibaatada iyo wixii inagu soo rdwan cabdiraxmaan shakhbaari star t v hargeysa